kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan halkani waa somali american tv on si toos ah idinka soo gudbinayno studioheena ku yaala magaalada minneapolis gobolka minnesota ee cariga maraykanka wareysigan idinku soo foolay ayaa daawadayaal waxa uu ku saabsan yahay amaba aanu ku eegi doonaa dhibaatada xasilooni darrida qalalaasaha boobka iyo biliilqada ka taagan haatan gobollada koonfurta afrika meelo ka mid a ama qaybo ka mid a qalalaasahaasi iyo rabshadahaasi ayaa haatan keenay in ay dad ku dhintaan islamarkaasina malaayiin dollar hanti gaadhaysa la boobo amaba la bilaqaysto waxaa la burburiyey oo la gubay baabuur fara badan oo iyuna kuwa xamuulka ee dekedaha koonfurta afrika ka soo qaada badeecadaha dad fara badan oo soomaaliya ayaa halkaasi ku nool ama gobolladaasi xasilooni darrida haatan ay ka jirto kuwaasi oo cabsi xoogle ay soo food saartay wararka qaar ayaa sheegaya in soomaaliyase iyagana la boobay qaarkoodna ay hantidoodii ay markaasi rarteen oo meelo kale oo nabada ay u rarteen dhibaatooyinkan ayaa haddaba waxa ay ka yimaadeen oo ay ku sal leeyihiin kadib markii madaxweynihii hore ee jacob zuma lagu xidhay ama xabsi la geeyey 15 bilooda kadib markii uu diiday in uu soo hor fadhiisto maxkamad u yeedhay taasi oo lagu tilmaamay in loo haysto amar diide islamarkaasina lagu xukumay 15 bilood in uu xabsiga ku jiro dadka uu ka soo jeedo oo zuluga loo yaqaano waa jacob zuma ayaa markaasi dadkiisii ay aada u kaceen oo ay ka xumaadeen in madaxweynahoodii la xidho kuwaasoo iminka ku baaqaya mudaharaadada dhacaya in si dhaqso ah loo sii daayo haddii kale ay rabshaduhu sii socon doonaan khadka telefoonka ee magaalada johannesburg ayaa waxaan kula xidhiiray wariye cabdixakiim beef wariye cabdixakiim beef marka hore kusoo dhowow somali american tv aad baan ugu dhowaa waa mahadsan tahay cali xaraare aan su-aalaheenii gudagallo bal ii tilmaan ama ii sheeg meelaha ugu daran qalalaasaha ka socda koonfurta afrika oo magaalooyinkee koonfur afrika waxaa ugu daran ilaa haatan inta la og yahay gobolka kwazulu natal magaalada durban iyo weliba gobolka khawten ee ganacsiga magaalada johannesburg waayahay rabshaduhu waa noocee markaa rabshadahan cali xaraaro way ka duwan yihiin kuwii hore dhici jiray ee lagu beegsan jiray dadka soo galootiga rabshadahan waxa ay ka bilowdeen markii la xiray madaxweynihii hore ee koonfur afrika jacob zuma oo maxkamadda dastuurka koonfur afrika ay ku xunkutay 15 bilood oo xariga kadib markii uu soo xaadiri waayey maxkamad laga wacay waaya marka ma gobolkiisiiba dadkiisiiba kacsan waayo gobollada iminka kacsan waa kuwii meeshu kasoo jeedaa dadka uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee siiba gobolka kwazulu natal lagu magacaabo wax ku badan dadka zuluga lee madaxweynaha kasoo jeedo waana halka ugu badan ee dhibaatada ugu ba-an ay ka dhacday marka hanti bay burburinayaan iyo meherado boob bay samaynayaan biliiloqo marka la eego sawirada kasoo baxaya shaashada telefishinada soo sidaa maaha haa waa sidaa hore looma arkin dhacdada hadda ka taagan magaaladan johannesburg aan ku suganahay haatan aan kula hadlayo waxaan kusii wajahanaanay goob soomaali cabasho ay ka muujiyeen in maaragta lasoo hujuumay oo alaabtooda inay soo rartaan rabaan dhibaatooyinka wax lasoo koobi kara maaha waxaa la gubay baabuurta xamuulka isku socodka gobolka kwazulu natal waxaa ku taala dekedda ugu weyne dalka koonfur africa waa gobolka isku xira gobollada kale waana alaabta ugu badan baa kasoo degtay dekeddaas sidaa darteed waxaa la gubay taraagyo badan ama baabuur badan oo xamuula oo alaab siday sidoo kale isku socodka gawaarida way istaagtay ayaa la dhihi karaa tan iyo habeennimadii hore habeen hore habeenkii jimcaha sidoo kale magaaladan aan ku suganahay johannesburg waa ay gubanaysaa inteeda badan waxaa la arkayaa dabaqyo maaragta hortooda taayaro ligay ganacsi fara badan oo la gubay wadooyin la xiray baabuurta bilayska ayaa u taagla hirarka muujadaha banaanbaxyada hareeyey caasimada magaalada ganacsiga ee johannesburg dadku xaggay abbaarayaan markaa ma meelaha dowladda ma meelaha shicibka ma dukaanada dadku waxba ma reebayaana la dhihi karaa ayadii hore sidaan ogeyn waxaa la beegsan jiray ganacsiga dadka ajaanibta balse sanadkan waxaa la beegsanayaa ganacsiga dadka maaragta qofku dooni ha ahaado south african waxaa la gubayaa goobihii dowladda sidoo kale waxaa la bartilmaameedsaday goobo waaweyn oo ganacsiya sida moolasha iyo weliba kambaniyada brifadka loo leeyahay dalka koonfur africa siiba magaalada johannesburg iyo durban xarunta ugu daran ee dhibaatadu ay ka dhacdeenna waa magaalada durban
waxa xusid mudan Cali Xaraaro in galabnimadii maanta afar dhalinyaro Soomaaliya oo ganacsi ku lahaa dalka Koonfur Afrika gaar ahaan magaalada Durban ugu dilay halkaas iyadoo afar kale in ka badan oo la ii sheegay in la dhaawacay isla magaalada Durban oo mashaqada ugu ba'an ay ka taagan tahay afar Soomaaliya ku dhintay markaa Durban afar Soomaaliya ku dhimatay galabnimadii maanta waayahay meelaha kale sidoo ka jiraan maxaa wararka ka imanaya sheegeen Soomaalida inay gaadheen oo dhibaato wallaahi marka xaqiiqda aan kala hadlo Cali Xaraaro way sii baahaysaa banaanbaxyada waxaa la sheegayaa magaalo Krugersdorp laho oo magaalada Johannesburg in ku dhow 45 kilomitr u jirta inay boob uu ka jiro caawa sidoo kale Springs magaalo laho u dhow isla magaalada Johannesburg aan ku suganahay xaaladdu waa ay kasii daraysaa magaalooyin hor leh Alexandra deegaanka lagu magacaabo iskuraranka oo u dhow xaafadda Santon ay dadka ladan ay degan yihiin sidoo kale waxba laga sheegayaa wax la tirin karo maaha balse wararka guud dowladda war ka soo baxay waxa ay sheegtay in ciidamada militariga ay ku caawinayso ciidamada maaragta ammaanka ka shaqeynaya iminkan aan kula hadlayno waxaa soo gaarnay qeyr kale oo Soomaaliya oo iyagana maaragta aan sida warka hore kugu sheegay aan usoo gurmanay oo idinku sidee meeshaas oo ay dhibaatadaasi ka taagan tahay oo dadka la laynayo dukaanada la xadayo oo la boobiyo la bilaqaysanayo sidee naftiina aada ugu biimaysaan inaad magaalooyin kala tagtaan oo gurmad sameysaan oo aada uga warheshaan ganacsatada Soomaalida iyo xaalkooda miyaadan khatar ku jirin waa khatar inteeda la eg laakiin arrinta hadda sida hore way ka duwan tahay anigan kula hadlay waxaan deganeen magaalada ganacsiga Soomaalida ee magaalada ku yaala bartamaha oo 99% dhihi jiray waa meelaha ugu seefsan maanta cabsi darteed lama furin dadka waddankoo dhan baa kacay baa la dhihi karaa gobolada aan kuu sheegay marka waa arrin ka duwan arrimihii hore lama barbar dhigi karo halista South Africa ka jiri jirtay waxay ku ekayd deegaanada tuulooyinka ka fogfog magaalooyinka balse hadda magaaladii ayaa maaragta ay dhibaatadu ka taagan tahay oo magaaladii dadka deganaa baa kacay weli tama kale ma soo martay intii aad joogtay Koonfurta Afrika ma iguma soo marin waa markii ugu horreysay aan arko magaaladii oo lagu kala cararay khasaare intee lagma imika soo gaaray Soomaalida dukaanadoodu iyo meheradoodu iyo ganacsigoodu gabi ahaan gobolladan hadda dhibaatadu ay ka jirto Soomaalida ganacsigooda waa la soo roray kuwa magaalooyinka waaweyn ku yaalayna waa la xiray kambaniyadii baa la xirayaa Soomaalida ganacsiga waaweyn sida kaashkeeriyada iyo moolashii baa la xirayaa mana ahan oo keliya in fooranka la beegsanayo sida hadalladeedii hore ku jiray waxaa la beegsanayaa dhammaan ganacsateeda iyo maaragtaa waxaa la diidayaa isku socodka gawaarida baabuurta waa la gubayaa magaalooyinka qaarkood bando miyaa ka jira mise weli dowladdu kumay dhawaaqin bando magaalooyinka bando baa horu jira koronaha ahayd oo sagaalka habeenimo bilaabanayay madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Ndee madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa habeenimadii xalay hadlay laba isbuuc oo dheeraad uu ku daray xanibaadaha coronavirus iyadoo isla caawana oo ka hadlay arrinta barnaamijyada waxa uu sheegay madaxweyne Cyril Ramaphosa inuusan faragelin doonin xukunka maxkamadda ku dhacay madaxweynihii hore Koonfur Afrika Jacob Zuma balse ugu baaqayay dadweynaha Koonfur Afrika inay isdejiyaan oo maaragta arrinta ay dowladdu soo faragelin doonto si maaragta sharciga waafaqsan Jacob Zuma sawir dadkiisa ma la hadlo ma yiri isdejiya tan iyo markii uu isdhiibay ilaa iyo haatan warbaahinta lama hadlina xabsiga ayaa la geliyey maanta ayay ahayd in maxkamadda uu hor yimaado balse qalalaasaha gobolka uu ku xiran yahay KwaZulu-Natal oo aada u sara kacay baa waxaa dhacday in maxkamaddii dib loo dhigay gobolkaasna waa halka ugu daran oo dhibaatadu ay ka taagan tahay waayahay dadku maxay ku dhawaaqayaan maxay rabaan ma wax leeyihin madaxweynihii hore hal sii daayo maxay sheegayaan marka ay sameynayaan rabshada banaanbaxayaasha waxay wataan boorar iyo weliba iyagoo baangada dhinacyada kale la dhacaya dadka ay arkaan ama booliiska baangada kaga hortagay haddana waxay sitaan boorar ay ku qoran yihiin Zuma must out oo ay ula jeedaan in Zuma la soo daayo way jirtaa in maaragtaa dadka qaar maaragtaa ama gobollada qaar ay xasiloon yihiin balse labada gobol ee ugu dadka badan Koonfur Afrika ayaa la dhihi karaa waa dhibaatada ugu weyn ayaa saameysay taasoo ay ka dhigan tahay dalka Koonfur Afrika guud ahaan inay saameynayso Cabdixakiim baxyadan rabshada Cabdixakiim Cabdixakiimow
maxaa marka idin la gudboon haddii aad soomaalitihin maxaa ku tashateen markaad telefoonna kuwada hadasheen markii qolaba meel ay ku jiraan cabsida iyo xasilooniduna ay intaa la eg tahay maanta ka jirta South Africa maxaad ku tashateen? arrinta talada soomaalida ilaa iyo haatan wax laisugu yimid ma lahaanoo waa rag maaragta dagaal ku jira oo kale oo marba dhinac u ordaya rag alaabahooda soo rarta qaar maaragta dhibaato ay soo gaarto alaabtii laga boobay xilli la tashta weli lama gaarin balse sida anigu ay ila tahay oo soomaalida South Africa kulley arrintan way ka tashan doonaan as a community ahaan lakiin hadda xaaladda halka ay marayso waxba laysma weydiin waayahay sorry cabdixakiinow ugu dambeyntii maxaad halkan fariin uga gudbinaysaa dadka laga yaabo inay ku daawanayaan ama ku dhegeysanayaan ee jooga koonfurta Africa ee ku hoos jira cabsida iyo xasilooni darrida ka jirta haatan ama lasoo gudboonaatay koonfurta Africa maxaad fariin u gudbin lahayd? waxaan fariin u gudbin lahaa haddii ay dhegeysanayaan dadka soomaalida ee koonfur Africa ku nool in aysa maaragta u gurmadaan walaalahooda kale qaar waxaa jira gobollada ammaanka ku nool in maaragta laiska waacyigeliyo dhibaatooyinka koonfur Africa way bateen si looga tabaabusheysto ama looga guuro waddankan maadaama dhibaatada ganacsatada iyo deegaankaba ay ku bateen soomaalida halkan ku ganacsanaysa dhibaato joogtaa lagu hayo waxaan odhan lahaa waa in soomaalida ay ka tashataa aayaha dambe ee South Africa jaaliyadda degan waya magaalooyinka iminka ammaanka ah ee soomaalidu ay joogto waa kuwe yaa ka mid a waxaa ka mid a magaalada Cape Town PE oo Port Elizabeth loo soo gaabiyey iyo weliba East London magaalada caasimadda ee Pretoria dhibaatooyin fara badan kama jiraan waa ay fara badan yihiin gobolka maaragta Libombo lagu magacaabo iyo Pumalanga ayaa jira oo iyagana xasiloon soomaali fara badan ayaa halkaa ku nool waa hagaag aad iyo aad baad u mahadsan tahay wariye cabdixakiin beef adiga mudan waa hagaag daawad intaasi ayaan kusoo koobayaa waraysigaasi aan khadka telefoonka ee magaalada Johannesburg ee koonfurta Africa aan kula yeeshay wariye cabdixakiim beef anigoo ka wareysanayay arrimaha dhibaatooyinka soo cusbanaaday iyo qalalaasaha ka jira waddankaasi ee ka dhashay kadib markii madaxweynihii hore waddankaasi Jacob Zuma xabsi la geeyey 15 bilood ah kadib markii uu amar diido sameeyey amaba uu diiday in maxkamad la hor keeno tan iyo kulankeena dambe daawadayaal barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono waa Cali Xaraado dhammaantiin idinka tegey sidaayo nabadgelyo.